السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا هذه الله رقيا ما تشرفت إن جلس وقيم الشيء على وضع أبوه رجيم وكل جهود جهودي الله على عيسى بن عبد الله وكل يعني وكل كتير جدا يو ذكر أجانب هذه جلس وقيم رجيم حفلة وابوها رقيا وانسوله حفلة مهمة الله Ganacsatada halka dad ka jiraana waa la sheegay oo way wada qoobanahay waxaan doonaynaa in dhowr qodob isla eego marka hore dalka guud ahaan waa nabad nabad baa lagu koraa nabad baa hore lagu koraa gudaheeda midba waa jaalkeenna iyo caalamka nabad baynu la wada nahay cidda dagaalnooma dhexeeyo waraatinimo iyo wada noolaansho iyo iskaashigeedu jaaro ku badanaya gudaheedana nabad gudaha arrimaanta ka jirta laba dhibaato oo khilaafyo beera ah oo midda ay ka jirta koonfurta waa saxaaro degna saraa ceel afweyn labadu waa xal nabadgeliyo oo waara gabagabadoodii ayay ku soo dhamaaday rintasoo dadkii ka nabadga nabadeynteeda ka qayb galay oo dalalka jaabka maalinta waxay soo qaadgelaya meelo badan way soo gabagabowday midaha kala socotaa waftigii somalilan ee odayaasha ahaa ee ka qayb galayna hargeysa ayay kusoo beegay labada jeer soo socota iyagoo oo nabadii iyo ilaalinteedii u wada boodkaso waa ku bubadan dhaawana soo dhaweyn tabeel afweyn iyana waa gabagabow waxay ka dhacay dadkii iyo halkii loo xallaayay odayaasha iyo qurmadii waxay ku jiraan mid galnexdiisa inayada soo dhamaato oo nabadgeliyo iyadoo aan ku dhamayno saa waxay naga dhammaanayaan laba khilaaf oo gudaha dhexdee dalka isaga jiray oo beera ahaa way naga soo dhamayaan gudaheedna waa nabada kasakuda waxaan u baahnahay oon isku raacsanahay inaynu dalkeenna hoba marino dalkeenna hoba loo mariyo saddex qodob baa tiilada mid waa dhaqaale midna waa aqoon iyo technology waa aqoon uga socota midna waa hogaamin saddexdaatii haddii aynu isla helno isla jaan qaadaan faqriga iyo baryada iyo foolxumada badan intaba waa ka baxayna dhaqaalaha ilaahay mahadibaynu joognaa dalkeenna waxa lagaa waa dal aa dhaqaale liita waxaan qabaa dablishankeenna iyo dhaqaalaheenna maanta waynu haynaa dhaqaale aynaan cidna la baryootinaynaa dowbarsane aynu dhaqaalaheenna haddaynu si arrin u fukno aan dalkeenna ku horumarin karno dhaqaale wuxuu ka kooban yahay inta dowladdu hayso iyo inta shacabu hayo waa dhaqaalaha dalka dhulka iyo badda iyo hawada ilaahayna siina waa dhaqaale intaa haddaynu eegno way naga badantay dhaqaalihii waxaa hormood ka ah ganacsatada waayo waxaynu qaadanay suuqa xorta ah adduunku tadawradku soo maray wuxuu aqoonsaday in uu dhaqaaluhu kori karo uu ku horu socon karo oo meel u gaari karo marka la xoreeyo maskaxda bini-aadmiga oo baraifidka ama shacbi uu maamul dhaqaalaha u hogaamiyo oo abuuro uu dhexdiisa ka tartamo ee la madax bannaeya ee horo loo mari karaa waddada baynu qaadanay 7-8 sano meel fiican oo heer sare ah oo aynaanta kulan caalami ahi ayuu gaaray waxaan magyeelanay dal leh hal abuur ganacsi oo fara badan oo shirkada abuuray iyagoo oon baanka adduunku caawin iyagoo aan inshuur la sahaynin iyagoo la aqoonsanayn iyadoo caalamku la xiriiray haddana ka gaaray maqaam caalamka in la xiriiraa waynu ku barwaadinaynaa waa ku dhiiraynaa ku dashay wuldiyi waxaan leenahay aqooniyaha waaya arag ah oo xaaladaha 7-8 sanood dhexdooda ka soo baxay oo wax isbaray oo caalamkoo dhan maray oo caalamka laga aqoonsan yahay oo aqoontoodu ku firan tahay dhinaca walba badda cirka dhulka dhulgudiisa waxaa ku jira iyo baan mid walba waxa leenahay aqooniyahan fara badan oo in kor loo qaadi karaa haddaynu si fiican isla tiqaano qolka saxaad waa hogaaminta waa dowladda maamul leh maarayn leh xukuumad leh siyaasad leh wax weeye yaa hagaaya intaa isku daraya ku hogaamaya halkaas jeexay taa iyada arantoo dhan baa la saaraa waxaan doonaynaa hogaaminteeda inaanay fadhiid noqon ee la jaan qaada labada kale oon taa isugu tagno haddii dowladda hogaamteed naga xumaato
labada kala socon haya marka halkaa waa ila dhan dhaleeyna ee dibeeyay waxaan soo qoray saddexaas ee soo afshinay tan oo raaysa waa dhaqaale quraan ilaahay wuxuu sheegay markuu leeyahay jihad oo micna badan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum nafta lama horeysiin oo lama waran ku jihaad nafta ma kaa la horeysiin micna badan bay leedahay maadu ku jihaad soo wuxuu leeyahay haddii diinta loo jihaadayo baad ka horeysa haddii dalka loo jihaadayo baad ka horeysa haddii horumar doonayo waa jihaad horumar waa jihaad wixii horumar baad dagaalamaysaa wixii wanaagsan baad fulinaysaa musuqii waa la dagaalamaysaa dembiilaha ma dagaalamaysaa faqriga waa la dagaalamaysaa sinaan la'aanta waa la dagaalamaysaa waxaas oo waxay baatay jihaad iyo adkaysi iyo fishan iyo inaad dar inaad marka waxaa la horeysanaysa bi anfusikum ninkii caqliyadda iyo fishanka haya ee horumarka keenaya ma soconayo waa in maalgelinaha wajaahidu biamwaalikum wa anfusikum marka maxayna u baahanahay dhaqaalaha inuu dagaalka ugu horeeyo oo uu galo haddii dawladu nasadada waa ganacsatada waxay qaadataa horumar dagaalamaa dawladda waxay qaadanahay inuu dhan haddii la doonayo in mashaariic horumar la sameeyo oo dad shaqaabo waa inay dhaqaalada waa inay ganacsatada horumartaa dagaalkiina bilowdaa maanta dhibaatooyinkana haysta shaqalaanta ugu horeeya habeen walba dhalinyaradeedii iyo buliskeeda way isla degay buliisku halba ku dhawaana buu ku jiraa dadku halba ku dhalinyarada inay ka cabanaysaa dhalinyaradaas waxay baahan tahay in la xido oo buliska sariyadaa oo halba loola keenaa caqli ma noqonayso xoolaha laga baxaya jeeb iyo shidaalka iyo askarta iyo raadinta haddaynu u bedelnaa inaynu dadka shaqo u abuurno way kar kartaa waxaan u baahanahay dadka maxay shaqo geynaha caqligaa waa inay ka heshiyaa oo isla gartaa ninkii maalka hayay iyo kii hogaamintaha dowladdii iyo ganacsi waalaysaqaada ganacsiga socor maayo haddaanay nabadgeli jirin haddaan haysan consumeris lacag haysta macaamiil lacag haysta wax ka iibsataa de ganacsi uu soo guraya uu soo maaya dowladdii haddii aanu dadkeeda raalli ahayn oo horu noola haysanin dee dagaalada umaysa bulisiya jeel moodi mayso umaysa tegaya halkaa waxaan u baahanahay inaanu isaga dhimaado talo wanaagsan ka gaado waxyaalaha kaabayaasha nolosha ee dadku u baahan yahay la taabanaya dhammaantood waa xor maanta waxbarashadu waa xor waa ganacsigaa batay waa intarnetiga laga helay waa waajib qaran oo saaran ardayda waa inaad kuufeeda u loo dhiibinay inanka jaamacadda ka baxay sabjetku balse jaamacadda london iyo india waa inuu tartama waa mas-uuliyad saaran ninka jaamacadda laybu waa nolosha ka bar haddaan la jirda koromay maayo laybu gacanta ganacsada ku jira waxaa laga rabaa layb tayale oo jaban oo dalka horumarin kara inay noo keento ganacsato sibiru oo ilaahay lagu manaastay waa dee qalina si u keena taala warshadeeni sibirka iyo kuwa kalaba toddoba iyo labaatan sare ayaynu kain karnaa waxaa gacanta ku haya ganacsadu waxaa laga rabaa ganacsadu inay warshada sibirka waa ogahay inay intaaba dadaalayaan shir bay ku jiraan saan bay tagaan kama fadhiistaan laakiin way nagu daahday waa inaan la helaa sibirka oo nolosha la tagaa db world inankeeda ka hadlaya waxaa inoo haya malaayiin lacaga oo sanadka marka bilaabo ee ka dalbunisaay haddayna warshadeena sibirka maanta diyaaray lacagtaa dalal kala qaadan doono waa inagu nacasimo ma oran karo lacag bay nagu weyn ma oran karo cid baa nagu haysata waxaan u baahanahay inaynu waxyaalaha qaban karna ka heshino dirijo sababta waxyaalaha muhiimkaa loo dhiibay ganacsada iyo fikirka xorta ah waxaa la doonayaa inuu deedeg dego uu adeeg wanaagsan keeno uu macaamiisha u xoreysan helaa waa waajib saaran ganacsi loo dhiibay ila waxaa la tijaabi dowladu inaan wadi karno waa laga soo wadajiyey markaa xilkayii uu ku wey hadday dawladu tahayna waa inay dawladu ka shaqaysaa wax alle wixii waxaa wanaajinaya iyagoo la saaxiiba ganacsada oo arrin walba ay iska fahmayaan maxaada dawladda xil baa saaran caafimaadka waxbarashada biyaha laynka in dadka ay helaan wax in soo gaara waxay dadku cunayaan iyo waxay hawo waxay
waa inuu noqdaa taliye qofka caafimaadka inta soo gaaro. Mas-uuliyadda kontaroolka dowladda idinkaa waxaa loo doortay dowladdu inay dadka dadtooda ilaaliso. Laakiin waxaan ku aaminsanahay qabnaa inay ganacsatada iyo mas-uuliyadda dalka iyadoo waxba jiri soonaysa ay mid walba waa la jecel badan yihiin oo jeedaa wanaagsan doonaan. Waanu ka wada hadli doonaa hadday wax soo baxo. Maanta waxaan u sheegayaa waxaa jira warshado dalka laga sameeyay oo sameeya cunto iyo cabitaan oo markii laboratoriga caalamka loo qaaday ee aanu soo baanay aad argagaxdiso laysa maamul qaatay ganacsigu ka soo qaatay jaamarku soo baray nin warshad baabisaya saasaan sameynaya waan ku aaminay markii wixii soo baxay la baaray waa argagaxaysa shalay waxaan amar ku siiyay guddada waa la tagay booliisku ka leh dhammaan warshadaas oo dhan qalbkii la soo wada soo qaatay wayo maxkamadda la geeyay waayo appointment ay u lahaayeen inay ku soo daayaan dadku waxay qorayaan waxay cabayaan waxaa soo kartay waxaa loo baahanyahay wax kastoo gaalaya qofka caadiga ay laga iibinaya inay tayin soo tahay wixii lagu qoray boordkiisa in wax ay siiyay hadduu cusbitaal yahay oo uu soo xayisiyey inuu wadaha dhalaayo inay sax tahay waxa uu qalaya inay sii tahay waa mas-uuliyadda wasaaradda hadduu dab u gelinayo inuu dabkii salaf yahay uu nabadgelye yahay oo aanu gurigiisii ku gubanin sidii kuushada carruurta ku dhumatay saddexda carruurta oo leer dariiqa uu maraya ay aamin tahay oo taliye fiican yaho aanu ahayn leer daciifa wax ku akhrin karo oo qiimaha uu qaadi karo waa inuu tatay biyoonina walaaladii la ganacsatay ku aaminay waa taa waa mas-uuliyadda ka rabno aynu ku ixtiraamna ugu dambeyn hadduu waxbarasho yahay inay la madowgato hadduu baabuur leeyahay inuu saarno dowladda hoggaaminta loo doortay waxa weeye inay ganacsi xaqiisa ilaaliso ninka constituency-ka mucaashkana ay wixiisa ilaaliso walaalada maanta waxa aynu haynaa dad badan oo caalamka oo doonaya dalkana inuu nagu maalgeliyo dhibi weyn waxaa nagu mahadnaqay dhowr ku soo dhiibtay caalamkana way na soo jeedisay maanta maraykan iyo yurub iyo eshiya nin waliba wuxuu doondoonayaa inuu ka mid noqdo uu ka qayb galo horumarka soomaaliya hadday macdan tahay hadday service tahay hadday technology tahay inuu nagala qayb galo laakiin waxa weeye in soomaaliyana diyaar ma u nahay tahay su-aasha u horreysa isweydiinna waxa weeye qofka caadigae muwaadinkee soomaaliyana waxaa laga rabaa qofka ajaanibkee maal gashanaya inuu helo qof waxyaqaan oo si wacan u dhaqmaaya marka u horeysa qofkaad erbeelka uga soo gasho amadda kadib amada soo degayso qofka kaa horyimi haddaad sawirka dalka qaadanaysa haddaad erboorka ugu timaada mid shimdada la cararaya iyo mid qaybsanoo qaylinaya iyo mid wuxuu kula hadlaya aan garanayn dee qofku uusa sahay u ka cararaya meesha waa meel u aramboonanaya hadduu markuu erboor ka soo dego ilaah weelku tagay meeluba qashi tuulan iyo waddo godgoda iyo dad qaaqaawan oo haddii aan kaamsixul fayoobay hadduu arko muxuu kuguma geliya ka cararaya waa mas-uuliyadda wasaaradda oo qof walba qayb ku leeyahay ganacsadaa kule mayaradaa kule ama qolada mas-uuliyadda degmada ka dowladda dhexaa kule inaynu isla kantaroon waxaas waa qaladin isku qabanaa ceeb maaha yaan oran marka dhaa waxbaa qaldabay in reebero meel ayaa loo jeedaa ma aha haddii kale waxba saxarmaya markuu intaa yimaado shirkadda u yimaado wuxuu qaar rabaa leer jaban biyo jaban dhul bilaashu dego inuu kubaa gelinaya waarintay midda maanta miyaynu haynaa dhulkii qoriba loo dhex fadhinaa ama nin baa waareersay shankii rutir oo isku sugaayo miyi xagurkiisaaga biyo ma hayno laydkii waa taqaana waa leerka adigu ugu qaarsanay ku hayna waxaan u baahanahay caqligeenu waxaa isugu iman lahayn ee saddexdaatii aqoonta iyo dhaqaalaha iyo hogaaminta waa inay wadaagaan oo ay dalka dhibaatooyinkaaga jira xaliyaan annagu waxa ku wadahaa dalku waajibka ugu weyn baa la saaraa waxay siiyeen ninka wasiirka ninka jabka iyo madaxweynaha mid walba waa loo kaca amarkiisa la qaatay waa la ixtiraamaa qof waliba uu ka joogsaya lacag intaa doysaa ma jirto taajirkan aytus ma goysa intaa dadku ixtiraamkaa ninkay siiyeen waxa la rabaa in waxay doonayaa furiyo ayaa annagana laga rabaa si aanu taabu furiyo lagu dhiirada oo dadka abaarkooda u siina ay nagu leeyihiin waxaa nagu waajibaa inaan hawsha u hoblo labada qole ee nala midkaa ixtiraamkaa la siiya waa ganacsatada iyo aqooyaha intaa inka hoosaysa dowladda markaa
intaa la salaamay ee la ixtiraamay ee u badan ee dadka qarto intaa in leego cayro waa loo xabaariya dhalisha qaran qodan ama la daramay lahaanay laakiin haajiyada idin asal lama aragto aqwayaan kana lama aragto eedoodana ma washay saddex raati ee doon kale isbayaa waa weyn anagu waxaan ixtiraam u hayaa ondoona inaan gashayshiga iyo wasaaxadooda u wanaagsan yahay ganacsada iyo aqwayaha saad dalka u dhisay waa laga heliya waa ku dadaalada waxa kale oo waajib oo la saaran oran wax saabtay waxa lagu dhiibo haddii awood tahay iyo haddii dhaqaale tahay ilaalada musuq dhalinyarada dadkii raaxa si cadaalad ah u noqoto horta waa ku dadaalada masabaabay karto waayo musuqa iyo ay xashada iyo qabaad waana xushayna nin waliba muu yimaada wuu iga waariya dadka cadaalad ku dhaqan musqayda ilaali haddana wuxuu oranayaa yarkaygii baa meel la eebo in kaasoo la midayn wuxuu oranayaa dad dawladda ma dheel turo reer baa ka maqan halka lagu qala dadka ama injineer oo wadooyinka reer ma noqon karo jiro waadaan reer joog injineer wadooyinka walaal xagee ka keenay haddana reer ma waxaan waxtar surgery xagee ka keenay hadda waan ka iga waanayaa mikrofoonka iyo masaajidka iyo meelo meel cadaalada hal leeyo dadka hadla sidaa hadana wuu soo galaa waan u tiri habra su'aalo tahay badan waa ka maasantii abuu taa goor fada tu jaarto waa tartanta iyo shirkadu tartan kuwa waa mid inaga idoo faa'iideeyay mid inaga dilo waanaa tu jaar iyo shirkadu waa tartan kuwa waa ka hor loogu marayo waa ka fikrada abuuraya laakiin ma aha inaan maqlo shirkadu waa weynaa baa la yidhi magaalada isku hadda door meel laga taagayaa la yidhaahay marnaayo ayaa maamul ku isku dumay dad waa ceeb shirkadu waa weynaa marka waxaan ku soo koobayaa maanta waxa la qoray message ka dhisay waxa weeye qaybta dhaqaalaha ee horta iyo aqoonyaha iyo xukuumadda saddexdaan isbuuc bay la saaray annaga taayna alla goob waxaan qarin laba tartan buu joogaa alla waxaan qarin nin leeyahay waa la doorto xeel kala badaysa ilaahay waxaan qarin wuxuu qataara baran ka maray maalintu inta la baana maalintu inta ayaa la baana inta go'aansan u shumaan saaray diyaar baan u waayay gelmo labada qaybood kala doonayay inaan soo galo hawsha oo ku socota fursada maanta Soomaalida ay haysato laba sano soo socda waa fursad aad ay isay tasloona doona ay la gareeyo iyadoo la ila tirabsanay oo waliba qoro ay bari doon raasbay in waan jabi soo meel walba laga daalo Soomaal walba haddana ilaahay wuxuu qadaray maanta in caalamka Soomaaliya soo jeedo waxay noo diyaar shirkadihii soo qabadeen waxa diyaar ku weyn macdanaha soo saaray waxay noo diyaar ku bisaf sameyn lahaa cid kasta bari iyo galbeed waxa lagu xil lacag ah oo ay soo jeedaan haddayna ganacsadeena iyo qoyaanka iyo dawladdu arintaa ka faa'iideen taariikhda saamixinay soo ogaada intayna maanta ka gaaysaan anagu xagga diyaar baan ka maray idinka way jogeynaa aad iyo aad u mahadsanid.